كلان تي وعن دا وده هالكني واقونا هورنكا قدو دون تان وحاكم دا لول بحان تي وقيلة كسو كالتاني عبس عيد مدي تو بيا هشيس سومالي لان عيد مدو كسو غلين سومالي لان او والوال او كينا يقراد دي لول بحان تي وقو باقي مدحين بيحين وده لفرو حكومة دن وكفي كريس وده هدل يلقشو غلاد دي لول بحان qodobadaas oo dhameystirana ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay tahay markii ugu horeyso janalku u kusoo gaaro sabiskraib saar inugu soo biiran hagaaga garaadada dhulbahantay ayaa bilaabay khayladhaan xoogan tanii markii la bilaabay dhaqangelinta heshiiska ay wada gaareen somalilan iyo etoobia taasoo qayb kamid a ay ahayd in ciidamada itoobiya gudaha soomaaliya ay soo galaan kana dagaalamaan aaga laascaanood ciidamada itoobiya ayaa somalilan soo galaya waxaanaay burburin doonaan argagixisada laascaanood ee ssc kuwaasoo dagaal muddo dheeraaday kula jira ciidamada qaranka hadaba qodobkan oo ah kan ugu saameynta badan ee saameeya dhulbahantay ayaa waxay keentay in keyladhaan xoogan ay kasoo yeerto agaada dhowaan hogaamiyaha argixisyada cabdulqaadir fadhiya ayaa khiladhaan u diray xukuumadda muqdisho dowladda ayuu ugu baaqay in xilligan ay gurmad siiso balse xasan sheekh maxamuud ayaa ku dhici waayey in ciidamo uu ka dejiyo magaalada lascaanood waxaana isagoo ka cabsanaya beesha caalamkuu bilaabay in qaar ka tirsan wasiiradiisa uuu diro magaalada lascaanood si hub qarsoodi ay u geliyaan balse dhulbahantay ayaa weli ka cabsanaya duulaan kusoo wajahan waxaana ay sheegeen in xilligan aanay dhici karin inay iska difaacaan ciidamada etoobiya taas beddelkeedna waxay sheegeen inay ka codsanayaan wada hadlo madaxweyne biixi waxay sheegeen inay cabsi xooggan hayso magaalada iyo kale carar xooggan uu ka jiro badi garaadadii ayaa ka cararay lasacanood qaarkood waxay aadeen ethoobia kenya iyo goobo kala duwan waxaanaay sheegeen in xilligan duulahan kusoo wajahan lascaanood u yahay mid burburina ciidamada ithoobiyana aanay cidna u aabayeeleyn waxay taasi umuuqataa inay tahay qorsho madaxweyne biixii u mudo dheer ka shaqaynayey taasoo ugu dambeyn keentay in saameyn xoogan ay yeelato hadaba garaadada dhulbahanta ayaa keyladhaanta dren waxay sheegeen in xiligan ay tahay inay ka cabsanayaan duulaan kusoo wajahan garaadada dhulbahanto xabadway ogaadeen inaanay xal ahayn oo waxaanu ogaanay in dagaalka laascaanood aanu ahayn mid rasmi ah oo rasmi xabada aysan ku noqon karinsidaw mid kamid a garaadada waxa uu sheegay in xiligan ciidamada dhulbahante in xiligan aanay dagaal badan geli karin oo ay la galaan ciidamada kale jiidda hore waxay u muuqataa in duulaan kasocda aanu xabadu sii socon karin ciidamada in la kala qaado ayaan ku baaqeynaa yiri mid kamid a garaadkan garaadkan wuxuu baaq u diray wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta io xubno kale waxaana uu sheegay inay ugu baaqayaan in ergeyn ay ugu sameeyaan madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi waxay <laughs> yani sheegeen in iyadoo duulaankaas uu ka socdo gaar ahaan lascaanood sidoo kale u gurmaantumanayo saciid cabdulahi deni hogaamiyaha puintland maanta haddii somalilan aynu ka cararno haddana puntland ayaa qodob kale marka ma xamili karno labadaas qodob waxay nooren somalilan oo dowladi ay tahay nabadna kusoo dabaali karta dhulkayaga yihi xubintan hadalkani waxa u muuqdaa mid caqabad ku noqon kara qorshayaal uu damacsanaa siciidani oo ah in magaalada laascaanood uu isaga si gaara u wato cabdulqaadir fardhiye iyo xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale qorshayaashooda ay fashilmayaan kuwaas oo doonayey in magaalada laascaanood dagaalka ay kasoo huriyaan si nabadda somalilan ay u carqaladeeyaan garaadadu waxay sheegeen in xilligan waan waan iyo ergeen ay dalbanayaan madaxweyne biixiin ay ugu baaqayaan inuu aqbalo garaadadu waxay dalbanayaan in waa hadal ay la furaan somalilan xaaladaha gobolka sool ay taaganna ay kusii salbalaaratay oo ay xilligan meel aysan ka soo laaban karin joogjoogin waxayna isku qanciyeen in xabadda aanay xal ahayn balse door bideeni laga saaro laascanood kooxaha puntland ka yimid garaadadu waxay sheegeen in xilligan baaq ay u dirayaan somalilan ee yu ciidad kastaba ay tahay in loo diyaar garoowo sidii wadahadalkaas loo geli lahaa uuna u noqon lahaa wadahadal rasmi ah waxay sheegeen in xilligan duulaanada socda iyo garaadadaba inaanay iskeeni karin dhinaca kale xukuumadda somalilan ee biixi ayaa xogta waxay sheegaysaa in ay bilaabayaan xogtii ugu dambeysay ee in kulamo lala yeelan karo garaadada isaaq iyo xubno kale oo ka mid ah kuwa habar jeclo ayuu madaxweyne beexi sheegay inay mas-uulkeyin arrimahaas cid madaxa u tahay weliga waa midda aanu hadda aynu doonaynin inaan ka hadalno ayuu yidhi madaxweyne beixi annagu garaadada uma jawaabayno oo garaadadu waa dad sharaf leh balse waxa arrintaas u jawaabi doonaa garaadada habarjeclo ayuu sii raaciyey halkiisa dhulbahanta ayaa waxauu dhulkii habarjeclo ka qaaday isku yaacayaa meg kulul ayeyna isku qaateen maxamuud garaad iyo faarax garaad iyadoo xubnaha kala duwan ee dhulbahante dhexdooda xilligan ay saystaan taas oo keenaysa in xasaraddu ay sii karto jaamac siyaadiiyo xubnaha kale kala duwan ee qabyaaleedka dhulbahante ayaa isku kale haysta habar jeclo waxay dooneysaa in halkaas ay ciidamada argixisyada ka xunayso ciidamadii ugu badnaa oo kuwa habar jeclo ayaa jiidda hore taagan kuwaas oo doonaya inay burburiyaan duulaanka argixisada ee aagaas imaaraadkiio dowlado kalena waxay taageerayaan somalilan waana qodob kale oo xasaasi sii noqonaya hadaba iyadoo ay taasi jirto oo duulaanada aagaas ku wajahan uu yahay mid xoogan haddana ninkasta waxa uu doonayaa in aagaas uu isaga baxo waxaana ku qasban yihiin inaanay xilligan bixi karin iyadoo ciidamada qaranku ay dhinacyadu ka taagan yihiin ciidamada qaranka somalilan ayaa dhinac walba ka taagan waxaanaay doonayaan in howlgalka ay ku afjaraan argixisadaas waxaana ay doonayaan in howlgallo kala duwan ay qaadaan ciidamada ithoobiya ayaa isu diyaarinaya sidaay u geli lahayeen aaga laascaanood waxaana ay ciidamada etobia kasoo galayaan dhanka somalilan iyadoo ay qorshahoodu uu yahay inay xorayaan waana qodobka ugu badanee heshiiska loo galay in ciidamadaas ay galaanduulaogamadawagdiyaar yihiin induulaanogaay ku qaadaan agiisada laascanood qodobkaug weyn eshiiska ayuu kaasi ahaalaodwmuqataamidsm doones in dulaankeeda ay sii wadato si argixisada loogu xureeyo dhulka argixisada ayaa haql sameyns waxaana qorshooodu yahay in ay dhulbalaarsi sameeyaan xukumadda soomaaliya ee muqdisho oo ka xanaaqsan heshiiska somalilan iyo sidoo kale dhinaca yo somalilan iyo heshiiska dhex maray ethoobia ayaa waxay isku dayaan in ay heshiiskaas baabiyaan hadaba somalilan qorsheedu weyn ayaa kaasi ah balse waxa uu somalilan qorsheedu yahay in ciidamada etoobia lageliyay dulnsidagiybad duulaanka lagu qaado maadaama howlgalkaas argixisaday aagaas uu dabadheeraaday mudo dheerna uu qaatay hadaba ciidamada etoobia hadda waxay kusugayihiin qeybo kamid ah dhulka somalilan waana ciidanka u badan ee loo diyaariyey inay qaadaan howlgalka xoogan ee argixisyada lagu burburinayo howlgaladaas kaladuwana socdaan ayay garaada dhulbaaantay cabsi xoogan dareemayaan agalaas anood cabsi kal carar ayaa ka jira shacabku ay barakacayaan waalsudiyarin hawlgalo xoogan duulaankana waxaa qaadaya ciidamo kala duwan oo ela sheegaya in ay yihiin kuwa ugu xoogan ee qaadaya duulaanka argeisyada laascaanood ciidamadii laascaanood badankood waaay kala jabeen qaar puntland u cararay kuwo kalena hubka ayay ku haystaano waxay si qaab qabiilah ku adeynayaan cabdulqaadir fidi waana kuwa uu ka keensaday aago kala duwan o waxaana uu kuwa argixsada uu kala soo baxay ah kuwaas ayaa isaga wali difaacaya maadaama meel kale o ay u caraanaysanaysan waxay ku hasbayn in ay fardhiyi hoosta kaga jiraan hagaag daawadee aragtidaada kheeladhaanta dhulbahantay xilligan inoo reeb qeybtoosearahdana inoogu reeb naadgeliyo